iri doona islaanti xaafadii waraysada wixii ka qaban jirtay badeecadii hada dib gurigaagii baan ka dhex waramaya dib iigu noqo hooyada badeecadii qoriga lahayd ee dhugdhugdhugdhuga sin jiray ee islaantanu intay fooxa dabka ku shidoonaysay waan ku bandhaynaya naya meed ilowday na guriga hooyada ka soo dhex qadaynaysan ay hadaba may taqaana guriga hooyada na ka soo dhex qadaynaysan anagu ahay nimca duruudara naya duruudara hooyada duruudara gurigeedii baan ka soo dhex qadaynaya ka waran hay soo garaacina please ha ii soo garaacina haduu maqal jiro ha ii soo garaacina si toosan anigu sharabaadada ula baxaya golofsiyadana ula baxaya duruudara ku noq xaafadaadii markaad ka timi tu saxare tu halka saxare tu halka inaad riga daaya inaad bliis iga daaya soo garaacitaankan sug gabigiisa filiimud baan saaraya sug mar raba inaad cibaadada in laga kala jarmo u baahni waqtiyadan oo kale cibaadada sug filiimud baan idin wada gali already qoftan bolan bariga soo wixii kara ma jiro nimca duruudra markaad soo tahriibtay naya waxaan ku uri bedel baad ku soo tahriibtay dhiloy dib u noqon historygaagii to from to Malta markii dambana adigoo lalaya dad baan dacweynaya kanaan samaynaya adigii inaan yarood waxaan ku uri xaafad guriga hooyadeed joogta naya aad duubtay ayaa hooyadayo inantayda waa naad baas iyadoo hooyada haysa carab laaday hooyada la soo duubay haye ma adiga hadlaya sadila hadlaysa aniga sidee naag hooyada media la dhex keenay hadaba joog wali waxba may dhicin halkii uhdi way dambaysaa joog adigoo dhalaynimo ku soo tahriibay naya waxa la yiri qaalinta yaraan lagu layliyaa la away liigtaa adoo yaraan lagugu baray sida ftada lagaaga taataabto oo hoosta lagu taataabto dhilooy oo bikradaadii inama yaryari jabiyeen ilaa Malta ilaa tu waxaan ku Liibiya waxay kula tahay in lagu fadhiisanayo oo dadku waxaad ka dhaadhicinaysaa micnaa barigaan yaraa waan qaldami jiray markii dambana waa dhac big waa islaantii waa dib baa lagu noqonayo hooyada dhagayso saaxiibayaal dadkani ku soconino dhagahayna furkashada dadka wanaagsan ee ugu wada xiran dhamaantiin waxaan leeyahay caawa waa dhiqaysi waa la cibaadaysanaya dhamaantiin waa inaad hadaydan dhagaysan karinin dagaa furgashan karinin ka dareertaan meeshan ma jirto arxan duruudara markaad soo tahriibtay tu from atimi markii damana jarmal ina yaro asaakaya ina yaro soo duubtay darteed naya ayaabaa hooyada oo duruudara haysa oo leynantaydii habaar qabto imay siisa waxba naya sheem halkeed ku hadli kartaa hooyada oo waxaan ku uri karbaash talaysa oo le karbaashkaasan waxaan ku uri 10 kun oo shilin la igu siiyaa ayaa la soo duba media la keena si hooyada saa u dhex wareegaysa hay naaga saagaya baa duubtay سيد يقول لك أفتمي كرتها سيدين ناق يقول لك أفتمي كرتها ولا قرقر تمي كرتها كستومة تهاي حركة شرم كات كستومة أتهاي سيدين إيه ما كرتها أنا الناق بندودية سيدين دارود بدعيدة دارود بسطري هرت دقيقة أنا كوجردو دارود ورير بقرطوية ورير شرف له ورير كرامة له ورير مسكينه ما كرت لكن أدقو وحاتهاي قرنك كده حجر الصومالي أردن فرت قرنك كده حجر الصومالي أردن الروفيانينتا هرتا تاريخ هذا الروفيان نمذو ما همد أديك كوكو أبورن إوامد أبها كصفر عمي فرعا هيدا ما مقرشين أيو فرسكو هي صحن وقاضية هيدا ويتاني وامد هيدا ماها مد على هذا هلكن كسميسينيست نيا وهيدا hooyada baa la soo duubay hooyada media iyadoo taalo oo nayaa sham sideed u hadlaysa hooyaday darteed bal dadka waxaad ku sheekaysid hooyaday darteed baan soo taariibay hooyada darteed dad soo taariibtay maxaad hooyada $100 oo kaliya todo dirta hooyada ka fiinlanaya
sidee hooyada ayadoo adduunka ku nooshay adadna adduunka ku nooshay hooyada karbaash u tashaa sidee hooyada u dawarsataa naaga saagaaya sidee naya sidee ii sheeg bal ma ii sheegi kartaa jawaabta ma isiin kartaa waa lagu qaadaa ama Soomaaliya oo dhan baa lagu dhex maray dadkii lacagta diray baan kamid ahaa hooyada guriga ku dhisatay dhilay dhiladu dhashay taariikhda dib iima ogide aan saa ugu diray saadid hooyada siilka hoose dadkii markii aad baahaynaysay baahada ka qayb qaatay baan ahaa waynad hooyada cooshaday deganayd iyo waxaan ku uri sida ay hooyada nolosha ku noolayd baan adkeysan kar waay waynad hooyo Soomaaliyeed weeyaan baan lahaa naya sad aniga igu soo kala qabanaysa sad igu soo kala qaban kartaa aniga sidee horta adiga waxa ka cayrisay oo ka saartay Jarmalka waxay ahayd nimca branki ba ka saartay martay kugu celisay Jarmalka markaad joogtayna dhagahaaga iyo afkaagu maraa isma maqlayaane markaad tiri ninkii waanu kala tagnay oo nimankan raba inay gaga leexdaan waa lay qabaa soodigi yiri 10 cisho kadibna yiri haddana way qabaa bilbaha dana iyadoo ka soo wareegay soodigi yiri way iga dhamaatay namada hadlaya sidoo hadlaysa noloshada dhaniba wax ku qarsoonay mitri media yaalaani horta isku teetal manihin isku level manihin isku darajana manihin isku qiimo manihin isku qaayana manihin naya sida waxa la ii baray ama la tarbiyadeeyay dadka looga xishoodo loo ixtiraamo laakiin hadda ixtiraam soo dhaaftay aade aniga hodan baa leeyahay waxaan arka kabahan la dulmara malay maqlayaa maqal ma jiraa dhagu ma furan yihiin si toos ah malay maqlaa si toos ah malay maqlayaa codku miyuu googo'aya mise waa caadi si toos oo kala yara malay maqlayaa haadaas halay wadaay okay idagis durudaraay hadaba durudara aan albankii kugu noqdo hooyada iska hadlaysaa dib waxaan ugu noqonayaa albankii hooyada xaafadii nayaa aloogay afnooli waa hadla ayna waaciyay dib hooyada albankeedii aan ugu yaran noqdo hadda oo jaleeca ah ma aha in weyn waxaad ku caaysaa naag dhilaatay awraada sidana carruurta naan carruurta horta inaan haysto wala wada ogay alxamdulillah shanta mala qabeen inaan haysto wala ogay alxamdulillah inaan dawarsan sidaada waan la ogay alxamdulillah inaan hooyaday media looga dhaxta bawarin waa la ogay hadaba in yaroo darajada aan leeday baan dhamaystiraya annata aan leeyahay baan iska ragab aad in yar hada miisaan maaha in yar bal in yaroo kamida quraanjo suurkayga yar in kamida iyo intaadan isdul miisaamaya bal daba dhageyso oo u fiirso horta aniga ima taqaani aqoon aad weyn ima lihid laakiin si toos aan ku garanaya si toos ah ayaan ku garanaya xamdaa naagana warkeeda helina wallahi inaanan media soo fadhiisan iyo bille iyo talle waxaad xasuusataa hinta dhanacade gabadhii meherada ku haysatay ee inaadeerta ahayd yar ban wax ku yara damqsiinayay hooyada taariikhdeeda aan u galin xaafadihiin jaarkan dib u yara aan ku yara jilixsiinaya dhageyso hindanaya hinta dib u xasuuso hinta dhanacade gabadhii meherada haysatay ee gabooyo dib u xasuuso naya waxaad xasuusataa yoo kale xaafadii kale ninka kale xagan ka xigay inaadan maqal ma jiraa war malay maqlayaa maqal ma jira malay maqlayaa malay maqlayaa inaadan iga daal lambarka iga soo wicina please dhinacna haddana iga xidha iga daaya maqal ma jiraa waxaan naya dib u xasuusataa hinda dib u xasuuso xakan kale dhinacan ninkii ka xigay dib u xasuuso dibro dib u xasuuso gurigi dibro dib u xasuusay xagan ka xigay gabadh kula ag degan maanay hadaba anigu hareerahaaga iga eeg hareerahaaga one call kaliya ku filan noloshaada dhan been ma ku sheegayo
one call kaliya ayaa ku filan dibiro ku dib u xasuuso dibiro xafadii xaggan ka xigta dibiro ma hadda ma ila socota si toosa ma ila socota dibiro ninkii dibiro ee gurigii xaggan dhinacan ka xigay hinda dhinacan ka xigay xaggan u jaleec agaarka ah iga filan waayin aniga aan ku dhunta dabeed doqon yeedhiman naag taariikhdaadoo dhan anigu albankaago dhan sidaa u haysaanaynaya ilaa xaafadad ka soo guurteen sidaa u haysaanayaan u naya haye saad ila kaftami kartaa marka sidaad ila kaftami kartaa sidaad igula kaftami kartaa igula meeraysan kartaa xaggan kale dib u xasuuso xaafadii kale xaggan waxaad xasuusataa xagga dhinacan xaafadii dib u xasuuso xaafadii galayga dib u xasuuso xaafadii galayga hadda dib u xasuuso xaafadii galaya dib u xasuuso xaafadii galaya deganay dib u xasuuso xaafadii galayo dib igu noqonaya aan ugu gurigaagi ma ka dhaxadlaya ka sheekee gurigaagi hadda hooyada xataa historygeedii inantiini tuuro dib inan na waxa soo dhanaan gelin aniga layguma degdego naaganan warankeeda qaban oonan sidaa u gelinin no waan ku waliyo biliyo tale xaraan bay gata walaasha tuuro no wali ma gelin walaasha tuuro inanta ka yar wax durta gabadha inan toos wallahi ugu dhigdhigo walaasha tuuro inanta ka yar ii sheeg bal cidda dhashay isaaqan meel baan iska soo galnaa baad tiraahdaa ii sheeg waxaa la yidhi inanta hooyadeed hurubka tuntaa iyadna haadiskay barataa xaafadiina waa wax badeecad saa loo nuugayo buq ahaydoo inta sidaa loo nuugo habeenkiina laysku kaacayo laysku dareerayay walle oo bille oo tolle inaanan biliis iyo waxaas ma jirto ayada albanadayda soo gashay naagtan aquriyoonna inaan joojiyo tuuro walaashaa tuuro xataa ninkii walaashaa tuuro xumeeyey dib ugu noqonayaa walaashaa tuuro ninkii xumeeyey dib ugu noqo hooyadaad walaasha hooyadaad inantiina tuuro qofkii ka yaraa bal ii sheeg hooyadaa inta nina ku sheegtay ii sheeg aabbaha markuu ka yara dhaqaaqay haye naya maanaad ii gabanaysa marka maanaad xamda ii gabanaysa xamda anu naag loo gabadameeyey naag gurigii hooyadaa kasoo dhex hadlaysa baanaha walle iyo bilayo tole naag hooyadaa gurigeedii kasoo dhex hadlaysa ayaanay wallaahi waxaad dib u xasuusataa eeg hadda xaafadda waxaad dib u xasuusataa xaafadda uraysada hooyadaa markay badeecadda shidaysay ee ku xumaatay hooyadaa intii ninay qabsatay ii sheeg xaafaddii uraysaday hooyadaa ku xumaatay nayaa inantiina tuuro nayaa dib u xasuuso xanta kalgacal naagtan lagu meeraystaan ku sheegaya nayaa hooyada xaafadda uraysada markay ku xumaatay ee aabbaha uu ka tegay dib u yara xasuuso anu xasuus aad u dheer baan ku gelinaya meelo waaweyn kuma taabanayo in yaro xasuusun baan ku gelinaya aniga albana beenaad ugu caayaysa laakiin riyali baan anigu kugu caayaya dab ah oo jirto walaaho bilaaho tallaaya arka muran wallahi cadayntii baan ku keenaya dad xataa ka murantid والله بالله عدينتي من كوكينية حفظ أوريسد هو يدا مركي كحماتي إن أنتي نطورو المها كير هو يدا واحد ترى رير كإستاق لدا ميلبان اسكو سوغلناي شن نينو إستاق إشيغتاي شن تنبا هو يدا مي ودا غلين بل هو يدا نينكي دالاي إن أنتي نطورو تكير إيشيك هيين هذا روان كو ديبا يسوك إيشيك بل بليز إيشيك gurigiina ma ka dhex kulmaysanayaan gurigiina dhexdeedii walaasha tuuro tii ka yarayd ii sheeg cidii ka dhashay hooyada waxa la yiri dhil haday mahmaado waxay ku maldahaysaa waa mihiradeedii horta aniga waxaan maanta oo dhan ii maldahaysaa waa mihiradaadii hooyadaaba iyadoo idin dhashay dib haddana mar labaad xumaatay adiguna adigoo bikradaadii meelay ku jabtay aanad garanayn ayaa doonaysaa sheemyu saad ii soo hor fadhiisanaysaa markaa aniga naya sidaad igula kaftamaysaa aniga sideed igula gorgortamaysaa amaad wan ha i oranaysa
naya sideed igula hadlaysaa aniga ilaahan kugu dhaariyey ma naag buuggaaga iyo albankaaga haysa ayaad ila hadlaysa naya naag albankaaga haysa looma galo wallahi inaan loo gelin walaalkaa waxaad ii sheegta dib u xasuusataa inankiina hadda dib u dhagayso walaalkaa kabaha tola meherada meesha meherada kabaha ku haysta ee kabaha tola dib u xasuuso magaciisa maan ku sheega man magacaaba gaaha xasuuso walaalkaa gaaha xasuuso naag gurigiini ka dhex shaqaynaysana anu naagad u geli karta miyaanu haddaba naagad u geli karta mayhee kabahayga ha ku soo daarin xamday gurigiina kasoo dhex qadin karaa hadda waqtigan aan kula hadlayo wallahi one telephone baa igu filan one point hallow kaliya ku filan warkaagoo dhan gabagabaynaysa gaaha xasuuso naag historygaagoo dhan oo laftan duuduubta meel halkan ku leexisay baan anu aabaha meherada uu ku nayaa de warsad waxa ka shaqeynaysa ilaahan kugu dhaaray waxaasoo dhan hadaba mid point ma ku hor istaagaya waxaad xasuusataa nayaa aabaha maxaa adigoo qurba jooga game baad ciyaaraysaa inta kaa soo gasho waad ogtahay adoo game ciyaaraya oo fadhiya halkaa heedhadee aabaha maxaa meherada rayska naya meherada rayska naya ina ducaale naya rayska ina ducaale meherada rayska ina ducaale dib u xasuuso aabaha uu ku dul weydiisanaya nimanka hadda nin raysle almiin bal ilaahay baan kugu dhaariyay faqrada noolka ka gashaday ninka kabo nin madaxiisa xiiraya kun shilno ka soo galaya isaga ruuxiisi weydiisanaya lacag oo qaadka weydiisanaya shaxaadayo sidee dadka ku hor nooshad ku hor weydiisanaysaa waxa dadka sideed kula kaftamaysaa dadka ilaahan kugu dhaariyay kaftamaysaa kaftanku waa kaa daroob hadalkuna wuu kaa xidhay adigoo waxaasoo dhan iyo waxaasoo dhaliilood iyo waxaasoo ceebiba ku dulhooganayaan haddaba anugu naagteeda naag loo geli kara meeyey gurigaaga dhexdiisina waan kasoo dhex qadin karaa haddaba anigoon kuu galuunkan halayn in yaroo historygaaga iyoon baan ku wada dhamaystiran kuu dhiibay hadda waa in yar oo kamida bog hal bog weliba laba bog maaha inuu aabaha rays uu ku dul dawarsanayo uu leeyahay adeer ii buji isii adeero koobka shaaxa isii ayaan hayaa isla haddadaa ka odhan karaa inantaada maxay ku samaysay maxaa dhacay ilan waa aabaha lacag baa ka hadalsiinaysay anuu dhiibi karaa $200 ona kara iiga sheekay warkaysii inantaada kaliya noloshaada dhantaasaa ku filan wallahi bilaahi aabaha maxaad wax ugu diri lahday hooyada maxaad wax ugu diri lahday na caruurtaada midna garacayay ee wadankii kuu jooga naya garacayahay ee wadankii kuu jooga maxaad walaalo $100 meed weyday faranaya hooyo karbash tolaysay harakoo ku dul iibinaysay ee duqsigu bowda xafadiina ka haye wallahi xafadiina duqsigu bowda hayaan soo duubi karaa soo moogid ceeb iyo fadeexada adduunka uga bixi doonta ma isa sii hagaajiyaad ku odhan uuskii caloolaha iska sii hagaajiya miyaad odhan waaye uuskan iyo caloolahan inaga si kala habeeya miyaad odhan haddaba oo haday dhilanima tahay waxa la yiri dhil haday maamaado waxay ku maldahaysaa waa mihiradeedii adaa ka farcamay aday inamadii yaryaraa ee waxaan ku wuri intay kula tagaan garoonka naya naasaha ku tutuujin jireen halka adiga lagugu raad qaado lagugu aanqariyo dhilaynimo adiga hooyada iyadoo waxaan ku wuri nin guursaday uu qabay naya intuu aabaha ka tagay uu furay naya intay iyadoo carmala xumaatay oo 5 nin oo reer shaqsaha ka sheegatay oo shantiba ku yiraahdeen marniina nago hooyada maxaad oran wada dhiyanaydu qaad ilmiina ilaa wadiga nagu daray meel baan iska soo galnay saaq carab maxaad u fashin weydadu sheeg weyda meesha iska soo gashaan ina hooyo tuuro hooyada way tuurataa inantiini tuuro waad garanaysaa cidii xumaysay anigu xataa inaan caari weeyana ma rabo inaan ku sii fogaado waad ogtahay adigu
marka dhilaynimadaada iyo meheradaada aniga ha ii maldihin real run baan ku sheegayaanu been maaqani kaftani dhaqdhaq waxaas ma jirto real ma wallahi kala hadlaya serious baan kala hadlaya markuu kani ilaa waan kugu qaato ku asturay waxaad ka baqanaysaa inuu waxaan kugu waxeeye maxaad caruurtaada u soo qaadan weyday isaga u soo tahriibsad soo halkaa u soo marisad ku waalatay baaye ii kacay maxaad ku keentay at least waad ogtahay hadduu hadle baqanaysaad isleeday wadnaha ku goy ilaan libi meel ku bogtaa way ku xanuunaysaa una maantoo dhan liin haddaad ku shubtid way fashuuqaysaa wax maadhan intuu halkay dhibaatadan ka qabtaa waxaan ku furani waa maxay walaa histrigaaga markaan dib u baadhay een dib kuu eega waxaan tani waaba mid ilaahay bahdilaha la hadlay hodanayaa la qasan ayaan idhi saan kaa socdan dib kaaga tegay ma garatay marka inaad hareerahaaga iga eegtid oo dib u didibsatid baan ku oran lahaa wallaahi anoodan baa leedhaa ma naxo gabadhani ma naxdo mana qorto waxaa xishood iyo hodanay sidaa iyo no meegaan kula qaatana hareerayaashe adeerkay iyo adiga adeerkaaba meeg ma wada qaadan beeshaasna waa beel sharaf leh uma rabo inaan u gudbo laakiin anigu shaygu xaafadaada dib isku xasuuso dib isku eeg adigu ayaan ka dhex qadaynayaa baan ku iri jawaab intaasaa kugu filan xaqiiq been ma kuu sheegayo xaqiiq waxa kugu filan oo heytaanka aad miidiya ka dhex ooysid eed leedahay hebelo weega tooshka qofka daba qaadanaysa waa la yaryanayaa waa lay xumeeyey sidanaa laygu sameeyey waa layba no waxaanugu la naag landheera oo kibirtay oo kor u kaadiday baana marka haymoodin inaan iskula gorgortaman ilmaadeerayaleega tooshka igu ifiya way xun tahay way iga gardaran tahay tana igu samaysay no inaan idhaahdo naya adigoo miidiya wax dhex taallaa haddaad didibsan weydo miidiya wax dhex taallaa adigoo leh ninkaygu wuu i furay oo raggan ka baqanayay inay igu soo jeestaan oonu idhaa waa lay qabaa haddana wii kadib aa tiri wuu i qabay oo waan isku noqonnay haddana 4 wiil kadib aa tiri waa ninkani waa ninkayga haddana waanu kala tagnay haye halkeed aad u ka baxaysaa oo dalqadii waa dhammaatood ooyda duufka dareerka naag nin ooydana sheeyus adaa lagu hayaa dib isku eeg hoostaadii gundahaaga eeg naya haddaba historygaaga madow waan kuu dhamaystiray haddaba anu ankayga in yarkaaga faalloodo anigu dhibaato ma arag alxamdulilah ma garat dhibaato ma arag alxamdulilah naag waxaan ahay awgeed hanti iyo santaagnimo iyo kibir iyo hargeysa inay ku baarqablayso toy doonto ku dhex samayso uga tegay baana taariikh aad u ballaaran uga tegay ma rabo inaan adiga iyo reerkayga in yar xataa isbarbar dhigo because dad caanan ka soo jeeda dad la yaqaanaan ka soo jeeda dad xigmad iyo murti ku dheehantii baan ka soo jeeda ma garat markaad adigu quraacyada dubaysay ee inamada yaryari garoonada kugu taataabanaya naasaaga 9 jirka ee waxaasoo silic iyo waxaasoo darxumaa aad martay heedhe anigu ma soo marin naag gurigeeda bas ka qaado basna soo celinayay baan ahaa 15 jirna waan ku soo baxay sanadkii 16aad isagoo Jarmal igu dhex dhashay naya ayaan guursaday nin adeerkaya oon laabta saartay hambalyadeedina way taala meel walba aan iska baran dadka iska ka baro santanada isa kuwa ugu sareeyana way guursadeen caruurtayduna waa caruur santanada oo boqortooya halka adiga inaabtiga ku xil qariyay aniga no laba reer ba gacan weydaarsaday aan iska baro anigu ma yimid loo hulusho leeraa no qofku wuxuu rafaad arkaa ama dib badan uu arkaa markuu darxumo iyo silic ku noolaado ayuu dhibaatooyinkan dee waxaan kugu dhacaya dareemaya laakiin anigu naag waxaan ku uri nolol raaxale ku soo kortay waxaan ku uri nolosheeda iyo backgroundkeeda dambana xariir yihiin ya ayaan iska daa inaan duruuf hooyada iyo familygayga iyo waxaan ka soo jeedanay hooyada aabahay waxaan ku uri ilmo kasta oo eeday taa dhasho taxan dahabsa u duldhigay haye
adiguna noloshaasad ku noolashad ku soo kortay marka isku leefal ma noqon karno laabta saan uga xaragoono iguma xaragoon karto wad ciilanta mar walbood ooyeysa taas differentka weyn baa inoo dhexeeya inaga maalintan soo tahriibina maan ku soo tahriibin anigoo maalinba meel layga jugaynaye oo jugda gangan kuma soo tahriibin saddex cisho ayaan ku soo kala gudbayay kibir baan ku soo baxay halkana waaba la yaabanayba aduu qurbaan lacagta ka raadinayso aan waaba la yaabanayba noloshiisa differentka weyn inta leeg baa inoo dhexeeya ninkaasna waa nin inaadeerkaya oo boqortooya oo santanadii ciida gale ka soo ku aftirsada aan guursadeen ku bare malaadadkayga ma taqaanid ma fahamtay caruurtayduna waa caruur laandheere intay ka tegeen santanada dhan ay saaq baan kuri san kasta u taagtay biyaa ku cabtaa maxaad ka bedeli kartaa maxaad ka qaadi kartaa waa boqortooy alxamdulilah ilaahay hay dhowro hayna barbaariyo haylana koriyo dhinacyadayday joogaan garbahaygay joogaan waana laygu dul ilaaliyaa dushuu ka eegtaa saaxiib no miyaangu waanu kala tagnay waa sida no nin adeerkay medikayga me bluudkayga weeyaan aan iska bara doqonyo dhiman waad dhiman tahay anu sidaada stress ma qaadino maan odhanin baasaboorka haddaan la soo baxo ninka markaan isku dhexnaan shafashax shimbir baan aho waan soo baxsanaya saaxiib haddii la isfahmi waayo suuqaa la kala galaa maxaa abuse maad ku noosha maskaxdaada abuse kaga noosho waxaad ka baqanaysaa dee qaadashadii lagugu qaatay ayaad ka baqanaysaa inay banka timaado markaa differentka weyn intaa leeg baynoo kala dhexey habeen iyo maalinna waynu kalana intaa yar haddii weliba wax weyn kuma xusay intaa yar baan kugu xusay odaygan duruu darahana hada waa odaygan duruu daraya carabka la gooyey odaygan siduu kolna u tagayay labadii ku loolamayay labadii dowladood ku loolamayay aslam iyo ku loolamayay ku dhex loolamayay siyaad bare siduu ugu kale warka ugu kale gudbinayay ayaa carabka la gooyay gam wallahi wala yaqaan caan buu ka yibco taariikhdiisa waa ka laakiin been ha sheegin oo odhanin aabahay ayaaba aslam ku jiro soo dagaalamay no taariikhdan beento aabbaha kuu dhibaha ilaa iman aniga taariikhdan ka soo jeeda anigu aslam dad ka sheekaynayso dadkii aasaasay baana yadii taqaana aniga aslam tan dhan lagu sheegaysa Soomaaliland taatikadii lagu soo dhigay adeerkay buu ahaa loo dhaxay Cabdi Dhullo ninkii gabiga ku bixiyay ee ku dhigay taatikada dhan ee Soomaaliland lagu soo galay anda waxaad ka sheekanaysaa dadka hadlaysa halgamaa miyuu ahaa Soomaaliland beel dahaban ka xusanay anigu taariikhdeedu waa taa ma fahanti islaanta hooyada ay qalabkii wax soo rogrogi jirtayna bal caawa dhan inantan rog ku dhee in aniga wax iga hesho na waxba iga helmayso wadaali doontaa islaanta yar 500 shilin ku qaadata habla yar ay tiraado calafkan ku eegay rogrogto tusbaxa ee fooxa shidata ha ka waalin walaalay dib ugu noqon noloshaada diinba ma garanaya daanu diinta siday idin baxanaysa qof dhano ilaahay ka go'ayo le waxaan ku shaydaan ba ilaadeega ayaad ka soo jeedad farciida taa sidii gura kaftamaysa marka hooyadaada fooxa ridda ee unsiga ridda fooxa iyo waxaan ku isku ridata in tusbaxyada rogtaa haade dib ugu noqo xafadina ka dhexdeeganaya baan ku dhiyay hooyada ayaa sheegay fooxeeda yaa sheegay waxaan ku waxaan rogayso tusbaxay rogto qofku ku caayo ku kana ma jira media naya aniga badahayga lama soo galo in badan waan ku ilaaliyo waan ku dhowray hala daayo xamda waxa moodayna baqanayo na gabadhani ma baqato kal xishoodan leey laakiin kal baqa ma lihi gabadhaydan haddaan anigu qofka meesha u jeesto wallahi billahi talan aadamiga soo jeediya jirin islaanta fooxa ridaysa ee marna karbaashida tolaysa ee cadceed waxaan ku uri duurkii iyada yooma tahay haade baxaysa karbaashida ummadda u soo tolaysa ka qabo waxaad tiraahda hooyo tusbaxanay naga daa lacag baan meesha ka helo tiktok reer daarood la yidhahdo nasaba boqortooyaa baan u galay iyaga ayna siinaye ee naga dharginaye hooyo tusbaxana daa oo tusbaxade ilaa dadkan waad xumala naagtan ummadan maxay la baalasan soo waa naag rogaysa tusbaxa dhac islaantii kor bale hooyo taasaan keenaya taatika inoo keen rogaysa tusbaxa dhac reer tusbax rog naaniga tusbaxay soo rogina naanigu dhal sheekh baan ahay
نادل شيخ ما قصو جدا سكستو تصبح ركتنا وحبيك قادي ميسي إيه وريرين عاشة تصبح هو يلا عاشة تصبح كفريسي مقالة ده إنا درود راي إنت أصلا نورلك وقفلان أنا ققولي هنا كده حديقنا يابان كوري ما أنت كدبنا إنا نكون سو جوابها يجسوجين وانكلا شاكيستو نفط إذا حال سينايا أنت أنكلا الله نفط إذا والله حاسيني أو بالله حاسيني أو طلع حال سينايا وأنا كلو كلو كنايا why not school different way